الحمد لله رب العالمين والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي مهدله سبحانه وتعالى إلهي بكل جيم مهدله إلهي غني معينك بدين السير مهدله إلهي غا ما أنت بروب كين أو بلابي هذا بور موكس على إله الحمد لله رب العالمين وين الشكر بدينا أنت أنا هذا الكي وتجينا ورتعادي هذا روحه هم بليانيها أبتياشي وشلي حضلي آدي أدبان وروحه بليانيها سلادينتي سلطان حسن Thank you, good. You mujahideen tika hadla shay shareeto. Kalimatu al-haq ku eedamay. Al waxa run jira habaryada la imaanta abtiyaal wa yeesh. Wa hambaliyani abtiyaal wa balkeen wax u baahan tahay gabcada isqabsado. Nabadeen la ilaaliyo. Qofkeena qaldan la ilaawal qaldantay joog markaas aan dad noqon karna. Waxa ogtihiin maanta waxaan hadda ka soo baxnay shir aan ku lahayn. حفيز كوسير كأرماء جدها محمد جاهن أحمد ورقد بوشلي صغري ورقد أسوح ونقود البضي إن أنا مضحضة أصحابته أي لك كلنته ما أنت تومك سيدي بانو يلاي الحمد لله رب العالمين أنا والله هذا لو حوي أنا هيشينو يدينو هانشرتي هذا دينه هل كواحد كلك كلنا wasiirka iyo ila shan wasiiro kale shawi wanaagsan oo ilaa intii fidmadani dhacday aan hore loo arago wiji furfuran oo keeni aan u naqaanay reer Soomaaliland ayaan kala kulanay waxaan isleeyshiinay oo aan ku heshiinay ogeysiintan ogeysiinay وسارد أرمها جودها مدارات كان السلمي جاء الدستوري جاء إنه حق ولا نهي إيد إلها بشي خرة إنه كه كنا مركي قضياشي ده حاد كنا ده جلين إنه إن شاء الله تعالى سنة بتجليه خميس إنه ودع الدونة ساتبع وإسلهشين waxaanu iska kaashanayna oo maantana aan iska kaashanayney ka wada hadlinay siduu nabadgelyo inagu dhilaha aanay shisheeyay inoo soo dhaxgaleen wax nabadgelyadeena khalkhal galiyaan aanay soo dhaxgaleen aynu galbaha inaga iyo booliska Soomaaliland nabadgelyadu aan gabcan isqabsan lahayn qof ka soo reer Soomaaliland wax laga rabaa khamiis taa dhilaha inuu noqdo بوليس نبت قليو إلى عليه قفك سوا قفك أكمر إلى عليه أنا سهلنا بريت ما كان شاء الله تعالى سجال كان يسكن قوننا سكيور تيجي سيلو سميلها أيام وحلو يري سراكيشي بوليس كه وحنصل سو دمسترنا خبكي نبت قليو دينا قال قا إن ما أنت إله سبحانه وتعالى صدق كاس ربا يكون نالوني أه وضد إنه كمرني إنه هلا اعتراف كيني aha hubka aanu caad ugu ku diri jirnay isagii doorashooyinkeena dumaradiyadii si labadiiba uu noo ilaalino ayaan Britain ka hadlay insha Allah taayna badgeliyada marka arinteena waa inoo Britain insha Allah taala hawshina wata dareyada dadka qabaabulka waday ha wateen qabaabulkoodii dadkana ha u sheegay nabadgelyada aan ku heshiinay in wala boolis la noqonayo oo la ilaaliyo gamcaal isqabsanaya ciidamada qaranka booliska ah iyo dhalinyarteena iyo dadkeena mudahaadka dhigayna ay gamcaal isqabsadaan sidaas la weeshiyay ku soo duceeyay dhamaan taageerayaasha xisbiga iyo shacabka reer Soomaaliland ee samaa jicil ee Soomaaliland jicil waxaan ugu baaqaynaa inay u diyaar garoobaan mudaharaadkii silmiga ahaa waa mudaharaad dastuuriya waa mudaharaad waxa weeye la ilaalinayo sharciga la ilaalinayo nabadgelyada la ilaalinayo mar walbana sidii maalintii horeba ay u ilaalinayeen taageerayaashu waxaanu leenahay mar walba nabadgelyada ilaaliya xoojiya cida aragtaan inay qulqulad ku wada nabadgelyadana kala shaqeeya ciidamada amaanka oo ka ilaaliya wax kasta oo dhaawici kara Soomaaliland waxa marka labaad aan u sheegayaa taageerayaashada ku wargelinayna iyo dadka mudaharaadka doonaya Soomaaliland dhamaantood ee doonaya inay darankooda muujiyaan inaan waxba laga bedelin khamiistii maalinta khamiista la soo baxayo ay soo diyaar garoobaan isku diyaariyaan xafiisyada iyo isku diyaariyaan yimaadaan santarada aan ugu baaqnay haddii la ka dhigo uguna baaqi doono u soo gudbin doono waxa inta dheer gudoomiye xamarji
iyo gudoomiye cabdalle iyo xogayaha axmed shukri doktor axmed shukri waxay saaka ka qayb galeen shir aan u diray oo ay wasaaradda daaxiliga iyo xukuumadda kala qayb galeen iyaga iyo gudoomiyaha xisbiga wuxud oo hoggaaminaya waftiga oo laga wada hadlayay mudaharaadka dastuuriga ee sharcigu siiyay muwaadiniinta inay ammaankooda sugaan dadka mudaharaadaya taana waa la isla qaatay sida ay sheegeen waftigii ka qayb galay ama xubnii ka qayb galay waa la isla qaatay way la qaateen xukuumaddu in mudaharaadka silmiga ay dhaco in mudaharaadka silmiga ahi waxa weeye ammaankooda la sugo dadka waxa weeye mudaharaadayaasha ah ee soo banaanbaxaya banaanbaxa waxaa keliya oo ay berri ugu noqon doonaan nabadgelyada siday u sugayaan taana mar walba anagu nabadgelyada waxaanu ka taaganahay ilaalinteeda waa muqadas waa ilaalinaynaa annaga cid walba oo ka jecel nabadgelyada dadka dhufayska nabadgelyada ka dhiganaya eele nabadgelyada wax la dhaawacaya nabadgelyada adigu gacanta kuma haysin dadka reer Soomaaliland baa dhistay nabadgelyada dadka reer Soomaaliland bay qaali ku tahay annaga qayb ka ah annaga ilaalinayna xisbiga wadani iyo xisbiyada mucaaradka waa kuwa nabadgelyada mar walba ku baaqaya waxaan nabadgelyada xumaynaya ninka doorashada diida waxaan nabadgelyada xumaynaya ninka muwaadiniinta aan waxba geysan qabqabta ee laaya ee dhiba ee dhagra waxaa nabadgelyada xumaynaya ninka cadaaladda diida ee hanaanka dowladnimo xumeeya waxaanu leenahay hanaanka dowladnimo ha la ilaaliyo waxaan aan baareynaynaa shanta xubnood ee ahaa howlwadeennadii iyo madaxdii xisbiga ee shalayta la qabtay wax isu kaaya qaban waaye weeye dowladoole aan ka wada hadala mudaharaadkii iyo haddana ayna xidho xubnihii ka shaqaynayay way soo bixi doontaa warkeedu waxaanu soo ugu baaqaynaa inay sii daayaan xorriyadoodii suceliyaan oo xadgudubka ka daayaan muwaadiniinta ay ku xadgudbayaan xorriyadooda xorriyaddu waa xuquuqda marka laga yimaado xuquuqda noolaanshaha ee qofku xaq u leeyahay ee dastuurku xusay ee diintu xustay waa xorriyadda labaad ee qofku inuu xorriyad yacni waa xuquuqda labaad baan leeyahay xorriyaddu ee qofku helo xataa xorriyadda caqiidada iyo iimaanka waxa weeye haddaanu xorriyad lahayn qofku ma heli karo marka xorriyaddu waa xuquuqda labaad ee ta nolosha dabadeed marka waxaan leeyahay dadka xorriyadooda yaan lagu cayaarin yaan lagu xadgudbin dastuurka u damaanad qaaday inay xorriyadooda helaan inay waxa weeyaan banaanbaxaan inay shucuurkooda muujiyaan in xuquuqdooda dastuurka lagu xadgudbaana waxaanu leenahay waa sharci darro mar walba waa cambaaraynaynaa waa ka soo horjeednaa waxaan u mahadnaqayaa oo mahadnaq ballaadhan soo jeedinayaa Sultan Xasan Sultan Cabdiraxmaan iyo sulaadiintii hoggaaminayay beesha Habarawal oo runtii muujisay dowr facaal ah iyo dareen waxa weeye muwaadinimo oo aad iyo aad u qurux badan oo aan leeyahay waxay runtii bulshada Soomaaliland ka baabi'iyeen hanaankii qabyaaladda inaanay ku raacsanayn madaxweynaha inaanay ku barbartaagnayn waxay muujiyeen guurtinimadii laynagu yaqaanay ee ahayd qofka khaldan in la qabto waad baa ugu mahadsan tihiin boqolkiiba boqol baa ku mahadsan tihiin cid walbana waxaanu leenahay ha laga dheeraado qabyaaladda dowlad dowladnimadu qabyaaladnimo maaha dowlad dowladnimadu qabyaalad maaha ha laga dheeraado ha laysku duubnaado dareen bulshadu wada jira hadday mudaharaadayaanna ha ku wada mudaharaadaan hadday qaranimada ilaalinayaanna ku wada ilaaliyaan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed